halkan oo ah wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta lagu shaaciyay imtixaanka fasalka 8aad ee sanad dugsiyeedka 2022. agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Nuur Juba ayaa marka hore waxa uu shaaciyay natiijada imtixaanka gudbid iyo dhicid ee fasalka 8aad ee 2022. waxa imtixaanka ku baasay gudbay 7,019 gabdhahana waxaa gudbay 5,084 wadarta guud ee gudubtay waa 12,103 dhicid boqolkiiba waxay la mid tahay inta baastay 55.56 gabdhuhuna waa 40.24 dhicidda waxaa dhacay wiilasha 207 gabdhahana waxaa dhacay 183 wadarta guud waa 404 arday inta aanan gudbin. intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa ku dhawaaqay 10 arday ee fasalka 8aad ee imtixaanka ugu sarreeya. Kaalinta 8aad waxaa isla galay 1, 2, 3, 4 arday baa isla galay. Ardayga koowaad Maxamed Xasan Maxamuud Daarul Quraan Boosaaso, Sumaya Cali Yuusuf Daarul Quraan Boosaaso, Caasha Sayid Cali Cabdulaahi dugsiga Rajo ee magaalada Galkacayo, Maxamed Fuaad Maxamed dugsiga Siinaay ee Galkacayo. 4 arday waa isku daraj waxayna ku baaseen 91.75. kaalinta 9aad waxaa wada galay 2 arday, ardayga koowaad Cabdikhaaliq Yaasiin Maxamed oo dugsiga Alfurqaan Baran iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed Buurtinle dugsiga Buurtinle ee magaalada Buurtinle 91.63 waa labada ardayna ku baaseen. Kaalinta 10aad waxaa isla galay 2 arday, Sharmaarke Yaasiin Cali oo iskuulka Bilaal Gaal Baargaal gobolka Gardafu, iyo waxaa isla galay Najax Cabdulqaadir Xasan oo gabadh ah iyaduna waa dugsiga Siinaay ee magaalada Galkacayo gobolka Mudug. Labada ardayna waxay ku baaseen 91.50. 10 kaalmood ee ugu horreeyay ardayda tirada la'eg baa isla gashay sida aan sheegnayna wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada dugsiyada sare ay ku biirayaan waxay ka wada shaqaynayaan dhammaan ardaydaasi inay wax ku bartaan si lacag la'aan ah. dhinaca kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Nuur Juba waxa uu sheegay in imtixaanka fasalka 12aad isbuucan gudihiisa la sixi doono. dhanka kale sida ugu dhaqsiyaha badan insha allahu tacaala isla wiigan gudihiisa waxaan ku xijinaynaa dugsiga sare maxaa la yidhaahdaa sixiddiisa oo insha allah uu bilaaban doono isla asbuucan gudihiisa haduu la idmo. 10 arday ee ugu sarreeyay fasalka 8aad sanadkan waxaa kaalinta 1aad gashay gabar lagu magacaabo Ikraan Cabdiraxmaan oo fasalka 8aad dugsiga Siinaay ee magaalada Galkacayo kasoo gashay ama ka dhiganaysay sanadkan. Xasan Haykal, Universal TV.